dadkayga waa la maqlay, maama Eble Ibrahim baa lii dhahaa. Waa la iga soo duubay ninkaan iska seenin iyo nimi ka saaybo. Marka alxamdulillah maamooyinka ilmaha koreyaan nahay kamuday baa nahay, intaasaan ku caana maalay. Alxamdulillah waa nala galay, waa nala gubay. Kafarahayna namu soo booqanin, Ilaahay baa mahad iska leh. Maamooyinkii iyo duqeyshimihi iyo dhaliintii yuudki waxaan helna oo haasano ma leh. Dad kur laga gooyaa nahay, dad kur laga gooyaa nahay. Wiilkii agoonkii aan koriyay asoo boorso garba ku watu yimaaday wuxuu ii dhahay hooy Soomaali baa u jeedaa. Soomaali waxaan dhahay awowgaa ma tegin, awowgaygana ma tegin, Soomaali ma aadaysid. Fadhiiso, Ilaahay idinkii waad qeyraysaa. Marka taasaa nagu dhacday, wiilkayga haddaba boorsaduu la taagay inay jaamacaddu akhrisanaya, laakiin waxaan idan hayaa mustajaaqow markuu soo galo wiilkay inuu gambarka helay. Yaan filahayaa labaatan wiil, soddon, konton wiil iyo gabdha. Gabadhaa hodan siyaada waxay tiri eedooy waxaan aadi Soomaali, maxaa ka dooni shaqaanu doonan, waraaqyo dhammaysan bay wadataa. Ma Soomaali ha aadinaan dha eedo, Ilaahay baa shan sano way dhammaane, waa waqti, shantii sano way dhammaatay. duceebla maantaad inta ka hadlaysa codkeedana waan dhegaystay. maalinta ayada ahayd lasoo duubay dadka mucaaradka, maxaa horta hadalaha soo galo jecel yihiin inay dhegeystaan. ninkii waxa ninka mucaaradka loo dowladda ku ah inuu si fiican u dhegeysta, laakiin waan ka xumaaday, waan ka qiirooday ilimaa igu soo istaageen. maxaa yeele maamada waxay sheegaysa waa wax meesha ku jiro. dowlad bay soo dooratay, xaq bay ku lahayd, xaqeeday sugaysay, xaqeeday weysay. madaxda ay soo dooratay way weysay, madaxda ay garab ka rabtay ay walaalaheed ahaa way weysay. ruux kale hadduu aan lahaa maanta uuruga ninkii kuyo iyo madow hadduu aan lahaa maanta meeshanayto laga yaaba siday u qiirooto inay u qiiroodaan, siday u xumaatay inay u xumaateen baa laga yaaba. maxaa laakiin ninkii ka xumaatay maxaa ninkii walaalkeed baay, ninkii madaxda loo dhiibay oo mas-uuliyadda u dhiibatay ee tiri wax xaqiga ii dood, xaqiga ii keen yaa garabtee. soo saa maaha, saas waay. laakiin ka dambeysana clip baa lasoo duuray oo ninka gabanaga leeyahay cawdaa qoyska la dhahow wuu dhergan yahay. dhibaato ma haysato, baahi ma jirto, school fees uma baahnaan, ilmihii shaqa la'aan ma aha, 2000 baan ka qoray, in wax kaloo maqan male, nin walba wuu meeshuu ku joogu ku dhergan yahay. aniga maama ceebla gurub ku jiro yaa qaylida wadaan. aniga maama ceebla dadka konton ba ahayn, maama ceebla konton ku ahayd, anigana 49 baan ahaa. maama ceeblana kontonka dadka dhibka wado yaan ka midnaan aniga maama ceebla. waa nasiib dara intuu kama jiibi lahaa, intuu kama jiibi lahaa uu dhihi lahaa dhibaatada jirto way jirtaa, dadkay sheegayiin wax baan ka qaban, kan baan yeeli, ilmahan shaqaan u beeri u abuuri, school fiisaan ka bixin. wuxuu yidhi aniga maama ceebla dad ku jiro inaan dadka dhibayna nahay, dowladda kasoo horjoogno, dowladda aan dhibayno. annaka dowlad ma dhibayno, dowladda waxaan u dhibaynaa waxaa waayey way naga xishoon weyse, tolkay ka xishoon weyse, xoolihii loogu soo dhiibay ka xishoon weyse, garab ay looga baahnaabay yay gabte. meeshan kamuuday waa sidaa sheegteen, yacni waxa yar ee maanta dowladda ay samayn lahayd inuu nila soo booqdo, nila dhowar, wixii nagu dhaca wuuba dhaca, asaga maba samaynin, dad kalaba sameeye inta yar inuu nu dhowa banraal booleenisaana wixii dhaca meesha ka dhaca waan aragnay. waa wax weyn, hadda kenya cidi laga tagaasaynayo. ninkii madaxda ka ahaa gobolka hadduu soo booqan waayo, uu ka fiirin waayo, uu ka shaqayn waayo, waa nasiib darra. marka waxaan rabnaa inaan dowladda wejigeeda bedelno, innikana aa garab noogu noqotaan, baahi badan baa jirtaa. dhalintan hadda aad sheegaysiin waa uun wiilasheenni, waa kuwa annaka aan dhalle, meel kale ay u kici doonaan ma jirto, meel kale wax u doonan karaan ma jirto. mas-uuliyadda shaqa abuurka dhalinta gabanagay ee kor saarantay asaga mas-uulka ah, ilmahan suu shaqo ugu abuuri lahaa. ma aha nin walba inuu shaqo qoro countiga, laakiin shaqo abuurka mas-uuliyadda waxay ka saaran tahay ninka gabanaga Garissa county. hadduu ogeen waa nasiib darre, maxaa yeele ninkaan ma ogo mas-uuliyaddiisa inay ka mid tahay ilmahanayto dhalintanayto si lagu shaqo loogu abuuri lahaa. waa nasiib darre, maxaa yeele hadduu ogyahay lacag waxaa jirtaa 150 million 4 sano aan soo dhaafna, sanad walba loo qoondeynayo dhalintaasayto oo la rabay inay shaqo ku abuurtaan ayaga iyo maamooyinka, ay dukaamo ku furtaan, becsharo ku furtaan. waxaan u malayn hadda kolley kamuuday wax ka soo gaaray lacagtaa ma jiraan u malayn, maxaa yeele from garasweynow ilaa inta aan soo soconay hal tulo oo dhaada lacagtaasa wax naga soo gaaray maana arag. hadda kolley kamuudayna uma malaynaya inay jirto, ma jirtaa lacag, inkaa ma maqarteen
waa dadka markaan leenahay kama xishoonayno sababta ay tahay xoolaha masaakiinta loogu talagalay iyo ka xishoon waayeen. Xoolaha waa la qoondeeyey, madaxdii gobolka bahalkaysatay beryahan waxay u bixiyeen, waa la afuufaa, wixii soo galo waa wax la afuufi oo dabeesha la raacin. Marka insha allah annaga waxaan nii sheegaynaa isbedel doon baan nahay. Dadka waa walaala, dadka waa wala dhalya, waan wala ognahay, laakiin in mas-uuliyad aan dhiibnay oo ruux u dhiiban qof u dhiibanay yaa gabay. Shan kalena uguma dari karno inuu saa noo sii gabo, taa aqli ma aha, talana ma aha. Madaxda maanta ku jirto haddii haddana aan soo doorano, shanta dambe uma baahno in lasoo doorto, sharciga u ogoleyn ma soo istaagi karaan. Haddii aan ugu darno ninkii mas-uulka u dhiibatay shantan sana ay dhammaato, shanta dambe, shantan haddana ta ugu darto oo asagana haddana uu dan kaa lahayn oo haddana kura kaa rabin uu ka rabin inaad madaxnimada ku soo celiso, kolley uma malaynayay inuu dan naga lahaan. Haddana ninkii maantana garab tiray shan dambena uma malaynayo inuu garab noo noqon, soo saamaha. Ninkii maantana garab tiray shanta dambe inuu garab noo noqoni ma u malaynayno, mana dhici karto. Marka annaga yay fursadan naga halaabin, fursadan yay naga halaabin, yayna laga dhaadhicinin waxbaasaane waxbaasaane kan waa iska dhaaf, toban sano laguma bedeli kara. Toban sano adaa sheegay sanad hadduu waxa lay wadamaha barkood, kawntiyaalka barkood madaxdooda markii wajeero kale. Ninkii maanta safartooda garban loosoo doortay 2017 laba sano igu ku jiray reegajeer maxay tashadeen, waxay dhaheen ninkan wuu na gabay, xooluhu boobaya. Markiiba kansolka qaaday MCL-ka impeachment sameeyeen, kursigii waa laga tuuray wixii electionkii la gaarin. Soo kama waraysaan gafanagii laga soo dawaatoonjeer. Marka annaga haddii shan sana ku sinne, shanti hadduu gabay mas-uuliyaddii loo dhiibay, waxaa waajib in isagana inuu soo wareejiyo tolkiisa uu dhibin, maxaa yeelay uma malaynayn inuu garab noo noqon markaan garab u baahan.